walaal horti aad aan ugu faraxsanahay in maanta baarlamaanka aan saxiyaan sababtoo ah waa ogtihiin nabad sugidda mar walba xadgudubyo badan ka dhacay sharcigaas wuxuu dan ugu jirtaa weliba shaqaalaha hay-addu kow ka mid a dadka danta ugu jirto caqabado badan haystay dhallinyarada ka shaqayso nisa sidoo kale shacabkana waxay ku hayseen nisa dhibaato badanay ku haysay waa la iska soo qabsanaya waa la iska jirdilaya waa la iska xiranayay ninka askariga oo nisa ka tirsan waa la raacdaynahay xuquuqdiisa maaragtay wax xuquuq ma lahayn dabcan sharcigan waa sharci wanaagsan waan ugu mahadcelinayaa intii ka soo shaqaysay inay halkan keento waxyaalo badan oo waxyaalo way ku dhex jireen oo baarlamaanka ay ku qanci waayeen wixiin waa laga bedelay si qurux badan ay guddiga amniga u soo diyaariyeen baarlamaankana si fiican uga dooday oo laba maalin maanta ku saddex shaqadiisa lagu jiray runtii si fiicanna waa loo soo ansixiyey anigoo baarlamaanka guddiye u leeyahay hay-ad kastana guddiga hoos tago ama wasaarad kasto dabcan waxaa dabagal ku suubin doona guddigaas oo baarlamaanka ka tirsan marka wax kasta waxaan rabnaa sanadka inaan dabagal lagu suubiyo wixii annaga oo ansixinay inay shaqeeyeen iyo inaysan in la baal maray oo sharciga lagu xadgudbayna waa dabagelaynaa kolley hadda tusaale hay-adda nabad sugid oo kaleeto haddii caqabada dhanka bulshada dadka ay ka imaadaan dadku ayagoo afka ma xirna ay sheegaano waxyaala ay ku arkaan baarlamaanka dabageli doono wixii la ansixiyey waxaan ahayn laguma dhaqi doono dabcan taas waa la dabageli doona ilah dayra wax badan ka bedeli karaa wal hayaacday ahayd ninka meesha agaasimaha ka wuxuu rabo u samaynaay nimanka kale oo taliyaasha ka oo meesha ugu sasarey waxay rabaan ay samaynaayeen waxaa moodda awoodda dalka waa iyagay gacanta ugu jirtay marka wax badana ka bedel maayo oo oon fiicnaan jirin waxay noqon doonaan dad sharci u hoggaansan oo iyagana la dabagalo lala xisaabtamo.